السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا ملك سود الدنيا دعالة كجوكتان وأيرو تي في هي برنامج كني تحناها إلا مع بحي جيبوتي مانتا جيبوتي مانتا وحي نقصو قادم دونا حبين رونا أنتي آدم هيم وأغان تيدا وحي نقصو قادم دونا دعادة كافي دي باريس وحي قصو لسنة دي وحي أحيط ورنتي إنو فاقي دونا مدن عبد الفتاح عمر عثمان وجوغة دالك بلجمكا وأه أفيانكا كافي دي باريس أما قابن قابياشا خوشان أفيانكا عبد الفتاح سودوين كدب بل مركة كوباد وحن دوني إنا سؤاشي دي كوباد أنو هور وقالو محايا هيت دعدا دان غور ميسا دعضي سودوو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيصل أبروني وانكو سلام يا وان سلام يا شقالها يا كالكالياشا دي تي فيغا يو مامولياشا تي فيغا آد باد مهنسنتين waxaan kala soo salaamayaa dadka shacabkaaga ku daawanaya iyo umada reer Djibouti amba af Soomaaliga ku hadashay fahmayso dhanba salaan kadib waan soo dhawahay hadaan u gudagalo su'aashada waxay arintani waxay dhacday 27kii bishii September 1989kii ayay dhacday waxa la qarxiyay hudheel caam ah oo ku yaala Djibouti la gaala fadhiga lagu qarxiyay dabadeed waxa dhacday gaaladii barba ku dhintay waxa marka dambiga la saaray markiiba qoomiyada amba qabiilka Samaroonka shacabka ku nool Djibouti waya maxa marka dhacdada haday sida uu ahayd maxayta sababta dad gooni ah loo baxsaday wallahi horta sababta ninkii baxsaday ba gunteeda aad u og laakiin markii de wala la iswaydiyay arintan waxa la sheegaya inkastoo nade wax sax ah ankeed sax ah baaritaan sax ah laga dawladda Djibouti ay ka sameeyeen laakiin markaa maamulka Djibouti jiray arinta inuu weeciyo oo gaaladii dadka laga laayay ee wax baareysay inuu amaran halbaabiyo oo maaragtay dad kale uu dusha ka saaro oo uu maxayday dadkana laga dhaadhiciyo inay yihiin qoomiyad wadankan qalalaysay in ka rido doonaysa shacabka Djibouti laga dhaadhiciyo waxa laakiin waxay soo cadaatay markii damba gaaladii xitaa gaaladii jandarmkii waxa jiray jandarm privo leedado Djibouti maragtay joogay oo jandarmariga Djibouti la shaqeynayay markay wixii ay ka yaabeen dadkan lagu maran habaabinayay la soo garaacay la soo tortirintii la soo saaray laga siiyay haa hubban soo galino sanban sameeyno been iyo balaayo laga siiyay oo lagu qoray iyay ogaadeen deewaar khubro waxay ogaadeen waxan in lagu maran habaabinayayaga ay waxan dadkan waxba galabsan qoomiyadan dusha laga saareen waxba ku lahayn oo saabay qoreen xitaa marka bariga waxay joojiyeen xiriirka la lahayn gendarmeriga xiriirkii cooperation kale la lahayn gendarmeriga Francisco joojiyeen markii dambe arintii afar nin oo kala dusha laga saaray oo bar la xiray laakiin sida dadku ay sheegayaan arintan waa arin ay dawladdu ka dambeysay oo marka Francisco wax lagu la beegsanayay oo arrimo farsiiska dawladda Djibouti ka dhaxeeya amba maxay ahayday xiriirkooga xumaanayay ay arintaas ka dambeysay wayahay waxa tiri xiriirka ay u dawladda Faransiiska u qaybtay gendarmeriga gendarmeriga dad badan oo Soomaali ayaan garaneyn marka waa ciidamada gaarka u tababaray militariga miya may gendarmerigu waa ciidamo adoo militariga ka tirsan yihiin waa ciidamo maaragtay xoogga dalka laakiin iyagu waxay ku shaqulayeen arimaha dacwadaha baaritaanka dacwadaha iyo waxaas bay ku shaqulayeen gendarmeriga waxa looga yaqaan aad dawladaha Faransiiska ugu gumaysanayaan ba Faransiiska aad looga yaqaan waa sida booliska kale waa qayb shaqada booliska kale qabtaan barigaasi gendarmeriga waxay ku shaqulayeen arimaha dacwadaha ankeedka oo aan ba criminalka wax la laab ku shaqulayeen okay dadka marka aad tiri waa la beegsaday oo waddanka Djibouti joogay oo aad sheegtay reerka yihiin iyo magacooga ma waxay ahaayeen dadkii dawladda u shaqeynayay mise dhammaan dadkii dad reerka ku wada abtirsanayo oo shaqaalay iyo shacab iyo maxaas cid kastay lahaayeen
horta looma kala eegin dad dawladu shaqeeyo meela sarsare ka shaqeeyo ku jiray dad baa mushteri ku jiray dad caam oo la yaqaan oo yaal caam oo jubito la yaqaan ku jiray iyo dad caadi ah oo maareeyta xaafadaha dad iska xogma xogma la taamba dad iska saboolaha oo maareeytay ayaa ku jiray markaasi dadka oo jareedka jareedada Francisco marka waxay soo qoreen ilaa 300 qof in la torture amba jirdil lagu sameeyay oo markii dama jirdilkii barbadna u dhinteen laakiin waxa kale dad badan waxa jira laga raafay Djibouti oo dad maxay ahay iska shaqeysanayay amba waraaqaba ay ku lahayn amba dad waraaqal ku leeyahay ku jireen oo intii la raafay lagu daajay jabhadii marka Soomaaliya isku diray waqtigii Soomaaliyana dawladda Soomaaliyana burburaysay oo jabhadu isku leeyeen xuduuda xilligii ba jabhado maragtay qabiilo isku diray oo qabiilada kala afka looga gashay barbadan halkii ba lagu laayay dhukii markii la banaankii lagu jabhadii meelahoodi lagu tuuray iyo dad badan la laayay la laayay meel ku dambeeyeen aan war lahayn marka ilaa 600 iyo dad intii la raafay iyo inta jareedada Faransiiska qoreena Djibouti lagu toortiray iyaga de loo soo bandhigay ilaa 600 bay dadku maleeynaayaan een marka waxa tiri xuduudka lagu daaday marka waxa xuduudka loo yacdamiya dhinaca gobolka ah xuduud gestir dhinaca gestir ha loo yacdaday dhinaca gestir een wayahay een si aynu u fahanno arintani een xasuuq ama beegsi ba dhacay ba taad inoo sheegtay een xasuuqani ama beegsigaani marka madad gooni ah ayaa sameeyay mise dawladda Djibouti ayaa dawladnimo u adeegsatay arintan dadka arintan dawladnimo loo adeegsaday oo waa askartii jandaarankii qoladii sirbaarka wax dadka soo qabanay ilaa jaraa'id ka dhane halka jaraa'id dawladdu lahayd Djibouti ba kasoo baxay la nation looranay ayaa article lagu soo qoray oo la yiri dadkii wadanka inay gubaan doonayeen farq kulul baa lagu qabtay iyadoo la sheel la tilmaamsanayo macayna oo la leeyahay waa maxay haday qabiilkaasi oo laga soo qaaday dad ajnabiya dad maaragtay wadankan maaragtay kamid ahayn arintani waa arin in badan ma dadkan qoomiyadan ila calanka markii la qaatay dawladdu si cad iyo maaragtay iyay u beegsan jirtay oo maaragtay dadkii baacmishtarkii la dagaalamay jiray dadkii dawladda ka shaqeeyay dad badan meelo sarsare ka shaqeeyay laga eriyay oo laga dhigi jiray in maaragtay dad ay yihiin maaragtay wadan yihiin laga dhigi jiray waa ila markii calanka la qaatay arintan waa arintii ugu xoog weyneyd ee maaragtay markii lihatay taabsatay laakiin sayla calanka markii la qaatay ba dad la iska leen jiray way jiraan dad la qaban jiray la toortiran jiray way jiraan arintan ma aha waxa jira xitaa qarax kala bari dhawa dhacay oo dad qabiilka kamida oo loo yacda laga soo guro shoofero wax dadkii qarxiyay sidan la yiri waa masakiin dad shoofero oo dawladda Soomaaliland soo dhiibtay ayaa jiro ilaa hadda bar ku xiran yihiin gabad okay een way yahay een dhacdadaasi marka aanu ka nimaano dabcan waxa jiri karaya dhibanayaal badan waxa tiri dadka qaar way dhinteen qaar waxay tiri way firxadeen oo qaar waxa weeyaan loo yacda dagaaladii Soomaaliya jumhadihii ayaa la geeyay dad baa la toojirgareey ama la jirdilay dadka la jirdilay ama dadka imika ka soo haray dhibanayaashaasi cadaalada ma helan ilaa maalinka maanta may wax cadaalada ma helin ayaant markii jandaran Francisco uu yiri dadkanaad ay horkeenay siineed baanta ka qorteen soo garaacdeen waxba kaga ma jiraan anuu waxaan rabaa dadkii dadka iga laayay marka bay dawladdii iyadoona raali gelin ka bixin iyadoona waxba ka soo saarin bay handana 4 qof oo kala dad kala la soo qabtay oo la yiri dadkaaba ka dambeeyay dadkaayo qoomiyadan xabadna kaga jirin marka ilaa hadda wax cadaalad ay heleen walaa wax xaq ay heleen walaa wax magdhow ay heleen ma jirto een loo bandhigay dawladda Faransiiska maadaama waqtigaasi ay aad ugu dhundalooshay arrimaha dalka Djibouti dawladda Faransiiska ee dadkii dhibanayaasha ahaa ee ma loo bandhigay inay cadaalad helaan oo ay wax laga qabto dhibti loo geysay dadkooda marna ma dhacday taasi waa la bandhigay dad badan oo dibadaan markii horta dadka la jirdilay dadka la dhibaateeyay oo dawladdu ma xitaa xafadaha dadkii baa lagu kiciyo la yiri wadankay doonay inay burburiyaan wadada janabiya wadanka ka xun ilaa xafadii baa shiiday tukaana la gubay aqalla la gubay xafada dad baa Soomaaliya Ethiopia iskaga guuro baxsaday dadkii waa dabadahan u soo dhoofi karay qoyaankii dadkii funksioneerada iyo dhan barigaabay dadkan ka tirsan qoomiyadda ay wixii kadar iyo meel sare joogay dawladdu ku jiray ba ay Kanada iyo Mareykan iyo Yurubtan u soo baxeen marka way waa run way dhigeen
لكن سي فرانسيسكو ده وادوكته وودن جيبوتي دن غارك له marka ay dawladda Djibouti dantiisa khalkhal ku galisana dawladda Djibouti boo cirir galiya marka ay saaxiib la tahayna ay wixiisa u saxeexdana waxa kala dhan u daboola wayay in ma dhici karaysa in la helo dadkii la jirdilay dhibaatooyinka loo geystay in la helo oo la wareysto oo laga qoro yaani dhacdooyinka sida wax u dhaceen ma dhici karta in la helo haday soo jiraan xaqiiq ku noolihiin Barcelona wal heli kara dad badan waxa jira magacdoodii mar dhaweeydan soo qorqornay meeshan saad Facebook gaaga iyo saadkayga ba mudaharaadkan aan qabanayna kadib waxa dhici doonta conference ba dhici doonta lagu soo bandhigayo dadkii hadlaya video yaal dadkii hadlaya iyo testimonial oo ama waxyaalo laga soo qoray la soo bandhigayo site ku qorantay qoraalo dhaadheer oo si dadka loo jirdilay iyo wixii lagu sameeyay iyo dibtay qabaan ba laga sheekeynayo hadii la galo site ka maragtay collective ka amba ururkan la galo calaamadiisana aad ka arkayseen bashka soo dhigtay oo ah aad ku sii sheegaysay barnaamijkan maxayday waan soo dhigi doonaa marka videoga wareysigu dhamaado marka waxa weeyaan halka ba laga heli karaa wixii qoraal oo dhanba magacdii iyo wixii dhibtii dhacday marka maxay ahayday waxaan dadka aan ku baraarujinayaa oo u sheegayaa bisha 25-keega mudaharaad baa dhacay Paris ka dhacaya waxa la sameynayaa conference kaas inay ka soo qayb galaan xog uga soo qayb galaan walaalahooda wixii dhibtii gaadhay say rugta gunta uu ogaadaan adoo raaliya waanu imanay qodobkaas wili weyn noo darban yahay weyn noo diyaar buu noo yahay intaanan ka bixin qodobkan hore waqti dheer ayaa ka soo wareegtay xilliga aad sheegtay in dhacdadan dhacday dalka Djiboutina run ahaantii xisbiya mucaarad baa jira xisbiga talada haya waxyaalo badan oo waxaa jira bulshadu haddii dib dhex maro haddana dib loo xallin karo dawladdu lafteeda si gooni ah ama si gaar ah madama reer gooni loo beegsaday marna ma la isku dayo xataa si hoose in arrintan bal wax looga qabto ama ugu yaraan ay de laga bixiyo wixii dhacay in de laga hadlo oo si kala loo hagaajiyo oo taa lafteeda wali ma la isku dayay wallahi wax la isku dayay ma jirto mar baa la yar hadal qaadi jiray ragga dawladda qabiilkan ka tirsan oo dawladda u shaqeeyaba dhowr qof loo dirdiray oo maxay ahayday la yiri aamusiyo in wax yar baa la siinayaa laakiin wax dadkii intii la soo tiro koobay baa loo yeeray ma jirto waan maqlay in run iyo been tahay wax dhagahay ku soo dhaceen way jiraan kama warrami karay maxaa la siiyey ma oran karay laakiin wax ofisiyaal ah wax nacab si cad loogu yeeray dadkii oo la yidhi waan iga raali gelinayaa arrintaasi iyo wixii dhacay oo dee waan iga ka maxay ahayday magayaana ma maqal waya ugu dambeyn qodobkaasaan uga baxno xilliga ay dhacdadan dhacayso waddanka yaa madaxweyne ka ahaa hoggaanka nabadgelyadase yaa qaabilsanaa oo arrintan hoos imanaysa marka waxaa madaxweyne ka ahaa alle yarxamu xasan guuleed abtidoon ayaa madaxweyne ka ahaa waxaa arrintan maxay ahayday gacanta ku hayana marka arrinta sirdoonka iyo waxaa dhanba ismaaciil cumar baa gacanta ku haya madaxweyne hadda jooga marka arrintana de waxaa xoog u fuliyay waa ciidanka jandarmariga iyo ciidanka sirdoonka wayahay okay qodobkii ugu dambeeyaan ku sii saqaynaa ee barnaamijkeena xuska sanad guurada cafe de paris ama dhacdadii cafe de paris sanadkan waxay u muuqataa inay ka duwan tahay sanadadii hore marka koowaad waa maxay waxa ay kaga duwan tahay bal sanadadii hore adoo xusay soo dhawow wallahi faysalow wax marka la bilaabo marka hore waa kugu jadiid dadku waa isdoondoonaysiin inta hawshi meel baad ka bilaabo kii sanad kastaba inaad kasii kordhisid ayaad samaynaysaa markii horeba dadka hadli jiray way jiraan oo meelo gooniya iska kala taagan laakiinse maanta ilaa sanadkii hore yaa loo sameeyey guddi loo sameeyey urur loo sameeyey marka in arrintaasi meel dheer la gaarsiiyo oo dadkaasi ay waqtigay doon ha noqotay cadaalad helaan cadaaladduna mayne dadkii reer Djiboutiba ee walaalaheenahaba ee kalaba in lagu baraarujiyo arrintaasi inay qoomiyaddan dhibaato u keento walaalahooda oo waddankan
لسه ردو فرنسيس كله ردو لا دعالمي مركي عالم كله قادني فرنسيس كله إري رك سمرانا أيا مارك تي نفتو ذا أهوري رك إيشال الحرن نفتو ذا أهوري أذاك أصلا أذاك هلك نيلجوج إنجليز أشي ميل راهو فن سفير كي فرنسيس كو أفضوي سو وصو دايو رك أذيال صاحب بدي وضني ولا ليه وأسك وضني هنا وضن كان تعال كودا دحيي أو محادة قبيلة عيساها مركب عويان إني كبر رجال لا يراه ضد كان وضن كان تاو صادن تي دبت لوجيس وهقدر وح وحيلها عن ربنو إن وحيوان مركب لقش كان يو إستوريجي دبت دعدي وحويان إني دبت صون قن ضد وحي بين لاش هيجان إنا بنتي لقى مسحو لقى يروى عسبيان وضد الجنوبية ضد كم تاريخ دار وقطر دار وجيبوتي بلا بلا منطي إن كل حيان إن ضد كلجو برارجيو نن أنا أصحابنا هيبا يقولي ولي لا يران تروح كوك جرادستون سمران كل ليه والجنوبي بقدر يكوي مادين وعسبيا لليه مركا ضد كا وض وض وندع على مركو ساقو جوا رميو المركا وحويان إن ضد كاسي ضد كي ن محل أرنتهم كده عادي إيه هوش أو طالع إن ولا له وكلا أي وحي أي وضن كان صومرين يتاريخ ذي كل هايين أي بران أي عديان إن وهي هاي إن وح يقول مقالة إن صوبن دقيسان قرالو يبوقك يو ورئيسيو أرنت اسمح حكي ترى أرنت أول وضع كونفرنس كم باهر دقيقة لبص هرب لقي دونا وحلا صوبن لقي دونا قبيو أرنت أكو صابسن أو دبعت ده عدي لقو قري iyo bug laga diyaarinayo iyo maaragtay si adduunka u gaadho oo maxkamada caalamiga ay arintaasi ay u soo faragashan aan wayahay aan gabagabadi barnaamijka ayaan ku shaqeynaa mudane Cabdi Fatah aan qodobka ugu dambeeya waa maxay ee baaqa aad u direyso dhamaan shacabka reer Djibouti ee kala socdo Aero TV shacabka reer Djibouti waxaan leeyahay maxay horta mid hore mid banka cudur daaranaya dad baa u qaadanaya marka aad ambaad qoomiyad u hadlaysid amba qabiil u hadlays ma aha qabiil kan waxa leedahay gardaro iyo wax gardaro sameeyay waxa dibti dadka loo geystay haday qabiilkaaga xitaa yihiin inaad sheegtid waa xeer laakiin waxa leedahay dadkii Djibouti dhowr xasuuq ba ka soo dhacay xasuuqan waa xasuuqii maaragtay ugu horeeyay markii damana 4 ta ku xigtay markii damana xasuuq kale buldhoqo ka dhacay balbala ayaa jira oo qabiilka ciisan loo geystay qayb kamid ah marka waxa leeyahay sidii maaragtay Hitler markuu leenayay uu ku bilaabay dadkan Zigaankii dadkan maaragtay horta ku bilaabay markii damana yuhuud ku bilaabay markii damana dadkan protesting ku bilaabay inu kulba saab kulba ninka diktatoorka ninka criminalku marku dal leenayo dad buu xigsiista oo maragta ku dira dadka marka waxa leey dadka reer Djibouti inay indhaha kala furaan oo maanta wayna wada taabsatay in wixii dhibaateysan oo dhan ee dibtu taabsato dhana meel isku nimaadno conference ka waxaan ku casuumeynaa dadkii arxiba lagu laayay dadkoogii dadkii bulduqa lagu laayay dadkii samaroonka lagu laayay cafe de paris iyo dadka kale reer Djiboutiga ee walaalahood la damqanaya waayo qof reer Djibouti marka la dhibaateeyay in adigana ku taabsato ama isku qabiil ba ahaanine reer Djibouti nimadu waa taas marka dadka reer Djibouti dhamaan ugu baaqaya in arrinta ka soo qayb galaan adiyad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa mudane Cabdi Fatah oo runtii maanta barnaamijka inagu marti ahaa dhacdadii Cafe de Paris oo aynu ku soo qaadanaynay xubinteena ama barnaamijkeena qaybta taxanaha ee loo yaqaan Djibouti maanta Cabdi Fatah adiga iyo dhamaan howlwadeenadiina waxaan idin rajaynaynaa wanaag fara badan aad baad u mahadsantahay Faisal Abrone iyo Aero TV markasta waan soo dhaweynaynaa insha Allah waan salaamayaa taageerayaashiina iyo daawadayaashiina